ciidamada Itoobiya ayaa dilay in ka badan 40 ka mid ah rag looga shakiyay inay ka dambeeyeen weeraro shalay ka dhacay gobolka Banishanguul Gumuus ee galbeedka dalka Itoobiya sida ay ku warantay dawladdu weerarka ayaa shalay lagu dilay 100 qof oo caruur ay ku jirtay waxaana ay kooxaha weerarka ka dambeeyay ay rasaas iyo hub kale ku dileen 19 qof xilli ay hurdeen shan mas'uul oo ka tirsan dawladda Itoobiya iyo qaar hore xilal u soo qabtay ayay sidoo kale xidhay dawladdu iyadoo ku eedeynaysa inay wax ka ogaayeen weerarada mas'uuliyiin dawladda ka tirsan ayaa loo tuhunsan yahay inay taageero siinayeen maleeshiyaad hubaysan oo ku dhumaalaysanaya deegaanka oo buuraleya go'aanka dawladda ayaa yimi kadib markii Abe Axmed uu wacad ku maray in dawladdiisu ay tallaabo ka qaadi doonto kooxaha weerarka geystay xogo goor dambe laga helay deegaanka ayaa sheegay in weli aan la aqoonsan ragga weerarka ka dambeeyey balse dad kala bartilmaameedsaday ayaa ahaa dad laga tiro badan yahay iyagoo kuwa weerarka qaaday ay u arkayeen inaanay deegaanka u dhalan sida ay ku warantay hay-adda Amnesty International qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ayaa ku hardamaya gacan ku haynta dhulka iyadoo la arkayay rabshadaha awoodda iyo dhul loolanka oo sii badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey